imran khan ayaa xabsiga laga sii daayay sidoo kalena waddanka pakistan ayaa sugaya laba jid oo kala duwan inuu mid uu qaado iyadoo waddanka ay ku dhaqan yihiin 200 milyan ee ruux ay wajahayaan arrin ku aadan inay kolkii ugu horreysay iska dulqaadaan laba hay'adood oo awood badan kuwaas oo ay ku dhex jiraan canaasir la aaminsan yahay inay cilaaqaad dhowla leeyihiin quwado shisheeye taasoo marmar ka dumaysa bannaanka u soo baxaysa kolkii la ysku mutay waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka waddankaasi marka hore dawad ee kusoo dhawaada barnaamijkeena maxaa xisale oo maanta ku eegi doono mustaqbalka siyaasadeed iyo kan dhaqaale amni iyo weliba halka ay ku dambe karto mustaqbalka guud ee waddanka ay ku dhaqan yihiin 200 milyan ee ruux pakistan waxaa ka soconaya dhibaatooyin aada xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah taasoo ay sababtay wax loo maleynayo laba hay'adood oo siyaasadda waddankaasi gacanta si dadban ugu haya hase yeeshee markii ugu horreysay u muuqato inay muwaadiniinta waddanku ay darseen islamarkaana ay garteen inay u baahan yihiin inay ka lug baxaan arrintaasi inta badan in ra-iisul wasaare hore lasoo xidho waddanka pakistan waxay iska haajirtay arrin aad u fudud sidoo kalena in la xukumo ama la jijiido iyadoona waxay haajirtay arrin kale oo ay tahli karaan dhinacyada kala duwan ee waddanka amnigiisa gacanta ku haya gaar ahaan militariga iyo hay-adda ISS ee waddankaasi pakistan taasoo loo arki karayo mid awood badan markii ugu horreysayse qurba joogta waddanka oo iyagu sameeyey isbeddelkii ugu ballaadhnaa ee dhinaca isdhexgalka iyo ururo ay samaysteen ayaa wax ka bedelay habsami socodkaad waddankaasi iyagoo dhallinyarada kor u soo qaaday kolka ay noqotay inay xog dheeraada ka helaan sababta waddanka pakistan oo dadkiisu aada wax u barteen ee uu horay u mari la-yahay iyo sababta uga hadhay waddanka ay tartamaan cadowga soo jireenkana ay yihiin hindiya saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay waddanka pakistan waxaa ka taagnayd arrin qir iyo qir ah goorsii horreysay iyo cumraan khan waxaa soo xiray qaar ka mid a saraakiisha booliiska kuwaasoo ku tala galay inay waddanka qalalaase geliyaan qalalaase xooggan iska horimaado ciidanka booliiska iyo sidoo kale dadka shacabka iyo waddooyinka waaweyn ee dalka oo dhan ka dhacay taasoo keentay dhimasho aada u badan iyo dhaawac fara badan xarig wadareed iyo sidoo kale in ay mustaqbalka waddankaasi u midoweedo iyo in kolkii ugu horreysay ay dadka reer pakistan isku dhaarsadaan inay kolkan ay waddanka xoreeya 200 milyan ee waddanka pakistan ku dhaqan goorsii horreysay hay-adda international monetary fund oo ah sanduuqa lacagta adduunka ayaa sheegay inay wajahayaan nolol aada u adag kolka ay tilmaameen in inkastoo dunida oo dhan ay ka jirto sicirbararka haddana pakistan ay ugu sii daran tahay lacagta rubiga ee waddankaasi pakistan ayaa goorsii horreysay liicday waxaana sidoo kale jira in qoyska talada gacanta ku hayo militariga gacansaarka lale iyo hay-adda warwareynta ee waddankaasi lagu eedeenayo inay doonayaan inay dimuqraadiyadda waddanka afduubaan iyo in ay caburiyaan dadka waddankaasi ku dhaqan sabtidii sabarkeedii markii lasii daayay cumraan khan islamarkaana la xaqiijiyey in uu muddo 2 toddobaada bannaanka ku joogi karo damaanad lacageed ayuu yidhi waa inaan idhaahdaa sida keliya dadkeenna waxaa u hadhay hal rajo taasoo ah garsoorka waxaana isleeyahay ayuu yidhi rajadaas keliya ee noo hadhay maanta waa yara riimowday kolkii ay si madax bannaan ay u gaadheen ayuu yidhi markaasi go-aanka waxa uu yidhi haddii kale waxaynu noqon doonaa ayuu yidhi banana republic oo ah eray markaasi marka siyaasadda culunta siyaasadda iyo cilmiga political science-ka la baranayo lagu sifeeyo waddan xasilooni daradiis ay qeyb ka yihiin dalal shisheeye iyo sidoo kale waddan aysan ka jirin wax loo arki karayo dowlad madax bannaan oo iyadu madaxa taagi karta taasoo diidi karta awaamiir meelashii laga soo siinayo dalka pakistan wuxuu ka mid yahay waddamada caalami islaami ee lagu xanto inay gacmo shisheeye ay duleeyeen waa waddan awood ahaan markaasi ka dhex muuqda caalamka marka loo eego inuu haysto nukliyaarkia iyo sidoo kale inuu leeyihiin ciidamo tababar heer sareya leh laakiinse waa waddan mar walba dibudhaca dhinaca dhaqaale siyaasadeed xasilooni iyo bili aadannimo ee ka taagan ay tahay tu ay ku lug leeyihiin wax loo maleynayo canaasiir dowladda ku dhex dhafan kuwaasoo la aaminsan yahay inay yihiin kuwo ka amar qaata docyo shishe waddamada gumaysiga ee uu ka mid yahay UK iyo dalka Mareykanka ayaa labadaba dhow jeer waxaa lagu sheegay ama lagu eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin saraakiil kuwaasoo iyagu la tilmaamo inay xogta waddanka la wadaagaan dalalkaasi waxaana lagu tilmaamaa mar walba in ay iyagu door bidaan in hogaamiyaasha waddanka ka soo baxay ay noqdaan kuwa musuqmaasuqa hogaamiyaasha dalalka markaasi isku maleeya iyagu inay yihiin dimuqraadiyad waxay sii duleeyaan dalalka kale waxayna waddamada kale la doonayaan waxaysan la rabin daliilkooda taasi waa dhaqanka caadiga ee xasadka iyo sidoo kale hoos u dhigista waddamada caalami islaami ee ku socota iyadoo la adeegsanayo kuwa iyagoo u dhashay oo midabkooda iyo afkoodaba leh wiilashoodiina loo malanaya laakiinse ah dadka ay ababiyaan shisheeyuhu cumraan khan ayaa sheegay in dhibaatada waddanka haysata ay tahay in hallin oo ciidanka haystaa uu isku maleeyo waddanka inuu leeyahay
ودن كاري باتا هاي ستا وحاوية كولكا او طاليها ايدن كاسكا انت لوغليو وحاو امالانا ينو اسوغو اسكليه هل وح ايو لهايا داد كورنان نوي باقايان وحونا شاقين كولكي وغو ريسي عبسدا سي اي تبيين داد كور هير باكستان امركا دوني ينو قلب قاطان اني بيقان اود ايدن كميلتاري غو حونا شاقي ان لك لسارو كولكا وغو ريسينو كشاقين ايو اود ايدن كاي سدو كلو حوغي علي سياسات ايدن كاي شاقي ان ودن كامر والبالو الاليو ان ايسن بروبرين صابت أيوري وحوي قرقة الفور كلك جهيرين على هندية وأنا تات قيمها آت كوجبضن وجوك عادي ودن كيس عمران خان هل يجي ودن كاس عيارته وجهها وحاله يق أن هل يجي كبدا يمعجسة دي كريكت وحاسده كلا لو يق أن رئيس وزاره سوء اللي مرؤن نيادة تكرير باكستان أو يد قرسي هو رئيس ناقصتي لو ترى يوك علي هذا لدس هلاسجة هل كده جوي كم ذي هين ودن كيسون وسنسيبري دونين هاي دا IMF يسوده كلا إن دين تودن كلا قصاره يا إلا تشي يو برامج وين أو سمي برامج هذا هو وين يدل عدار كلا حاسده كلا نو بلاريه وحكم ده إنه قرب تشوك تودن كويدية إن هي سماستان أورر كاسوي ودن كمال كشدان كده واد لعك بقول بليون أو دولار يا لجيه اللي كراسنة كي لو ترى قرب تشوك تودن كوفرت مليون جارسة تاسو شجعي هذه العك تأسيل أوروريو إسلام كهانا لتشي هي إني ودن كورن نسي كرتو يعني سدوا كله أي تشي كرتو أيوري هنان كدين عاد كان دقاله أي ودن كباكستان عمران خان وحاق وشاقاي إن ودن كيسا وكساري دونا حرية الرضا كايسا تدين عادا قالا وحونا دور تير شاقاي إن ودن كوفر فوري دونا ودامدا دونية إن إلا سمستان كعنصار مالين تي دقال كبدل كيوكرين وبلوضي مالين كهر أيو ديارات قاتي وحونا آدي مقالادا موسكا حرونتا ودن كاسي راجيا دولادا دالك مرايكان كيال شاقاي إن سفير كأويا ديم بلاك باكستان وچوغا واشنطن إن قعانتا كيجلسي هادل دقنين أو إن تلادا كقاضيان هادي وسنكتشوغين سفر كاسي كان ودي دي لكنسي مرايكا كورتيسي وكرد بي ولو بلود كدي بشي أبريل لسنة كي هوري أي حلك كحيو بيان سبه دلي كدي مركي بارلمان كودن كسيلي لالو شي يو يضل وك عيدن كقلب كسيلي لفتيس تاسيسي وحا أي دوالك كقاضي وحا أو شيقي يأه ودن كإنشي شيقي كعانتا وكوهيو وحينا حوجي سي دادك تاقيرسان هاتنسي ودن كالبتشي هو أيو مدون عادي dadka inda inda yes la markaan aqoonta badan u leeyahay dadka Pakistan haatan waxay leeyihiin in kastoo dadka Pakistan ay brihi ugu dambeeyay dhan istiirayeen kana cagjeedeen in ay wadanka gaar ahaan ciidankooda ka hor yimaadaan markan waxa ay wajihi doonaan ciidanka isla markaana waxa ay ku dagaalami doonaan Imran Khan ay doorashada dib ugu soo celiyeen kana awriyan wax kasta oo ay u arkaan anaasir doonaysa inay xabsi gudaha u dhigaan haday taa ku guuleystaan waxay u muuqataa in wadanka Pakistan uu dhabihi ay doonayeen cagta u saaro hadii awooda shacabka hoggaamiyaha loo yaqaan uu guuleysana waxay ka dhigantaa inuu sameeyo doono dib u qaabaynta ciidanka iyo inuu siyaasadda iyo ciidanka kala saaro wuxuuna qubi doonaa sidii orduqaan ayaa la aaminsan yahay saraakiil badan oo heer sare iyo kuwa heer dhaxa kuwaas oo ayuu gacsaaro leh wadamo shisheeye balse taas qiimo yar kuma kici karto waxaana ka imaan kara ayaa leeyahay talabooyin adag oo ay qaadi karaan ayaa leeyahay dawladda maqaarsaarka ah ay hoggaamiyaan Sheikh Sharif Garhan Shahbaz Sharif oo isagu walaalkii Nawaas oo kale aan hayn oo ahnin aad uga dabacsan isla markaana uga siyaasad iyo aragti gaaban marka laga hadlayo ayaa leeyahay dooxa wadankaasi iyo heerka ay ka filayaan aqoon ahaan ruuxa reesaraha noqonaya talabaad ayaa noqon karta ayaa leeyahay Imran Khan la dilo ama xabsiga lagu hubsado dadka wadankuna ay burbur xoogan u gaaro taasoo ka dhalan karta iyali caara aad u weyn oo shacabku sameeyaan labada markaasii aragtiyood waa kuwa ama labada hiladood waa kuwa isgarab ordaya hilada say hore ayay dad badan u maleeynayaan inay noqon karto suuragal kadib markii isku daygii koobaad Imran Khan la doonayay in lagu xiro uu suuragal waayay hase yeeshee koox rag ah oo isku xiran ayaa Imran Khan la cab waxa kamida taliyaha ciidanka qalabka sida taliyaha hay'adda warwareynta ama hay'adda masuulka qaranka wadankaasi ahna mid awood badan iyo wasiirka wasaaradda arimaha gudaha oo asaguna aad u nacab shakhsi ahaan iyo xubno kale oo u shaqeeya hay'adda dhinaca isgaarsiinta maamusha wadanka waxaana la aaminsan yahay in intaas oo iskaashanaysa dagaalkoodu uusan hayn mid sahlan amaral